waqti wacan iyo goor san daawadayaal ku soo dhawaada wararkii caalamka iyo aloo qodobadan barnaamijkan maanta idinku hayno waxaa ka mid ah haddii alla idmo madaxweyne Trump oo weli ku raad jooga sidii uu uga gaari lahaa doorashadii Mareykanka iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday Faransiiska oo isku dayaya in uu Turkiga jallaafeeyo ciidamadiisana geeyo gobolka Nagorno-Karabakh iyo Itoobiya oo warbaahinta dibadda ka dhigta jalkeeda waa kuma William Davidson ninka ay dowladda Itoobiya mustaafirka calaamadsay iyo warbaahinada ay bartilmaameedsatay intayna barnaamijka u gudagelin waxaan idinka codsanaynaa in aad haddii hore aad nooga tirsaneen daawada aad nagu sharaftid ka mid ahaanshahaaga oo aad nagu soo birtid adigoo mar walba asxaabtaada iyo akhyaartaadaba la wadaagaya wararka iyo barnaamijyada si aad uga qayb qaadatid horumarka alool media taariikhdu waa 22 November warkana waa kii koowaad daawadayaal qodobada isu diyaariya soo dhawaada mar kale guuldarada kale ayaa soo gaadhay madaxweyne Trump kadib markii sarkaal ka tirsan gobolka Georgia uu shaaciyey in dib u tiriskii lagu sameeyey codbixinta doorashada Mareykanka ka dhacday 3-dii bisha November in ay xaqiijiyeen in gobolkaas Georgia uu badiyay musharax Joe Biden. Biden ayaa ku hawlan isu diyaarinta iyo soo dhisidda xukuumaddiisa balse madaxweyne Trump ayaan weli yaqiinsan in laga badiyay wuxuuna ku hawlan yahay in uu dariiq u helo sidii guushu isaga u raaci lahayd. Xogayaha arrimaha doorashooyinka ee gobolka Georgia Brad Ravensburger oo isagu kasoo jeeda xisbigan Republicanka ee madaxweynaha ahna taageera khaasa oo aad u taageeray madaxweyne Trump xilligii doorashooyinka ayaa mar kale biyo qabow ku shubay hiigsiga madaxweyne Trump isagoo hoosta ka xariiqay in ay soo afjareen hawshii doorashada guushuna gobolkaas Georgia kasoo raaday musharax Joe Biden. Sarkaalkaas iyo kuwa kale oo ka nixiyey kooxda Trump iyo albaabo badan oo iska soo xiray dhinaca maxkamadaha rajada madaxweyne Trump ayaa keliya ku hadhay in commissionka loo yaqaano Electoral College ay baal ka maraan codbixiyaashii gobolkooda isla markaasna guusha siiyaan Donald Trump. Ergeyda gobollada la isku haysto ee Michigan iyo Pennsylvania ayaa ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Waxaa calqalad ka taala in xitaa haday u suurto gasho in uu labadaas gobol ee Michigan iyo Pennsylvania gacanta ku dhigo in uu weli u baahan yahay mid kale. Waxaana xusid mudan in aan taariikhda Mareykanka lagu arag ergey gobol oo si gaar ah uga codeeya kana beedha codbixiyeyaasha gobolkiisa. Haday taasi dhacdo, waxay warbaahinta iyo siyaasiyiinta Mareykanka ku fasireen in uu dhacay afgembigaas oo ay ka dhalan karto ay dhahayn siyaasad cusub oo Mareykanka hore loogu arag mid shaki iyo isqabqabsi ka dhalisa doorasho kasta oo Mareykanka ka dhacda. Waxaa kale oo jira kuwo sheegayaba in aan Mareykanku siiba jiri doonin haddii arrinkaasi soo ifbaxo, ugu yaraan sida aynu u naqaano uma sii jiri doono ayay dad badan sheegaya. Oo dastuurka Mareykanka iyo ilaalintiisa wax weyn ayaa ka bedelmaya kana xumaanaya haddii codbixiye yaasha lagu dooran waayo madaxweynaha oo qaybo kale oo farsamo lagu keeno madaxweynaha iyadoo laga beeray sidii codbixiyaashu ay doorteen. Sydney Powell oo ka mid ah qareenada madaxweyne Trump ayaa arrinkaas ganabka ku dhuftay wuxuuna sheegay in arrintani aanay wax weyn Mareykanka ka bedeli doonin, guushuna raaci doonto ninka u qalmo oo hadda ah wiyi keliya madaxweyne Trump. Trump ayaa hadda kulamo gaar ah oo albaabada u xiran yihiin la galaya madaxda gobollada la isku hayo kuwaas oo guushu ciday raaci hata gacantooda ay ku jirto. Wixii kasoo kordhana waxaan idinka soo gudbin doonaa. Dowladda Faransiiska ayaa walaac weyn ka muujisay in Ruushka iyo Turkigu si u gaar ah ay uga arrinsadaan ama uga arrinsan doonaan arrimaha Nagorno Karabakh. Talaabadan ayaa Faransiisku kaga jawaabayaa kadib markii Turkigu sheegay in ciidamadiisu tegi doonaan gobolka colaadu ku dhex martay wadamada Armenia iyo Azerbaijan. Faransiiska ayaa ka xun in kaalintii ciidamadiisu geli jireen hadda ay buuxinayaan kuwa Turkiga oo 10 sannadood ee u dambeeyay awooddoodu cirka isku shareertay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kala hadlay madaxweynayaasha Armenia iyo Azerbaijan isagoo u soo jeediyey in ay baarlamaanadooda hor dhigaan in ciidanka Faransiisku ku soo biiro kuwa ammaanka sugaya ee hadda ku sugan Nagorno Karabakh. Arrinkaas oo uu ku guuldareystay sida uu
sheegay wasiirka difaaca Ruushka, waxaana ay sheegeen Turkiga iyo Moscow in hawshan tahay mid hadda dhamaatay, Faransiiskuna ka dhex baarayo awood iyo miisaan isaga waqti hore ka lumay. Wagaag daawadayaal, haddana waxaynu soo gaarnay qodobadii warkeenna u dambeeyey. Sidii wararka caalamka aad ka daawateen Alone Media maalintii shalay, dowladda Ethiopia ayaa dalkeeda ka saartay nin u dhashay dalka Ingiriiska oo magaciisu yahay William Davidson. Master William ayaa u shaqeeya hay'adda samafalka ee Crisis Group. Haddaba ninkan oo warbaahinta aragtidiisa ka dhiibta ayay ka dhalatay caro ay xukuumadda Raysal Wasaare Abiy ay ka qaaday xogta uu warbaahinta la wadaagay ee ku saabsan colaadda dowladda federaalka iyo ciidamada aysan kooxda TPLF ee Tigriga. Isku dhaca dowladda Ethiopia iyo William Davidson ayay ka mid yihiin mar uu ka hadlayay TV-ga Faransiiska ee France 24 oo la weydiiyey dalka Ethiopia ma xasuuq isirnimo baa ka socda, wuxuuna kaga jawaabay haa, dowlad baa ka jirta, dadkeedii diyaarado ku duqeynaysa. Waxa kale oo xukuumaddu si weyn uga carootay in William Davidson oo ka hadla channelka Tigriga TV isagu ku dhiirigelinayay in ay xaq ku taagan yihiin Tigrigu iyo in uu dastuurka Ethiopia si cad u qeexaya in ay ka go'i karaan Ethiopia. Arrinka dastuurka oo uu dhowr jeer wareysiyo kala duwan uu ka bixiyey kuna soo hadal qaaday isagoo warbaahinta caalamka la hadlaya, ayaa xukuumadda Abiy u aragtay in uu ka shaqeynayo sidii uu garab warbaahinaysan u siin lahaa ururka TPLF. Si walba ha ahaatee, dagaalkan oo hadda ku dhawaad socday 3 toddobaad soona afko i waayey dad ciidda ka badan oo qaxoontiyo kumanaan kun ah oo xadka Suudaan ku sii qulqulaya iyo madaxda TPLF oo weli shir jaraa'id qabanaysa oo hadlaya, waxaa ay si cad u beeninaysaa wararka xukuumadda in ay aad uga gacan sarreeyaan ciidamada TPLF. Si walba ha ahaatee, mustaafirka ninkan iyo warbaahino kale oo ruqsadda lagala noqday ayaa dhalinaya shaki in Ethiopia gaadhay waqti nalalka laysu baktiisanayo, arrinkaas oo inta badan lagu yaqaano dowladuhu marka ay sii arhaabaya. Wagaag daawadayaashayana, sharafta badan waad ku mahadsantihiin ku xidhnaanshihiina wararka caalamka maanta. Waa naga intaas, inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idin kaga tegaynaa. Ammaana Allah.